saakay aroortii abaaro hal saac iyo konton daqiiqo waxaa shaqaaqay israsaaseena ka dhacday isgooska X control dhinaca dayniile israsaaseentaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qawleysata ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas kuwaas oo u soo shaqo tagay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata markii ay dhici wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayagii gudahooda isku bilaabay israsaasayntii halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradoodu gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas leeg oo dhaawac ah ilaa 3 qofood oo dhaawac ah ciidanka booliska soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udub dhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegay soona qiimeeyay ayagoo ku fikiray xaaladda adag ee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysan saamixin in xilligaas howlgal laga sameeyo ciidanka booliiska soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abaara 11:00 galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiina ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaateynayeen bulshada Soomaaliyeed waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerarka habka qabta Soomaaliyeed cadaaladda waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgooyska X control iyo eriyadiisa ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ayagu isdhaafsanayeen mana aqbali doonaa dana ay booliska Soomaaliyeed mana yeeli doono shaqsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaarnay inaan sugno amaankooda waa maasantii.